qarnigan 21aad ee aynu ku jirnaa waa mid si dhammaystiran ugu dhisan xog tiknoolajiyadii hal-abuur. Ma jiro qof horumar ka gaadhi kara ganacsi, shaqo ama habnololeedkiisa caadiga haddii aanu lahayn xirfadaha casrigan lagama maarmaanka u ah. Wakhti waliba waayihiisa iyo xirfadihiisa iyo ogaalkiisa gaarka ah ayaa u leeyahay. haddii aynu dib u jaleecno qarniyadii hore, waxaa mudnaanta koowaad lahaa xirfadaha gacanta laga qabto iyo aqoonta guud oo keliyaata. laakiin maanta waxaa mudnaanta koowaad leh xirfadaha fudud ee qofka tayadiisa ku hartigiisa tilmaamaya. sidaas awgeed maanta inaad xirfadaha casriga ah taqaano waxay qayb ka noqonaysaa habnololeedkaaga iyo halka aad istaagi doonto. qarnigan 21aad waxaa hoggaanka u haya waa tiknoolajiyadda. cid kastaaba cidda ay ka tiknoolajiyada wanaagsan tahay ayaa dhanka horumarka ay kaga horeyso ay ka wanaagsan tahay. waayo maanta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam ay hoggaanka u hayso tiknoolajiyada. qofku inuu tiknoolajiyada ogaal badan u leeyahay ama digitalka uu ogaal badan u leeyahay waxay qayb weyn ka noqonaysaa habnololeedkiisa, hadday qofka noqoto iyo hadday qaran noqotoba ama bulshaba hay noqotoba. maanta waxaan muuqaalkeenana kugula wadaagi doonaa 5 xirfadood oo ay tahay qarniga 21aad inaanay sinaba kaaga maqnaanin. haddii ay kaa maqnaadaanna noloshaada wax badan ay ka maqnaanayaan. maanta dadku waxyaabaha isku dhaafeen waa xirfadaha sida loo kala yaqaano. qof waliba sida uu quality-giisa tayadiisa qofnimo uu u dhisay xirfadaha ay muhiimka tahay uu isugu qalabeeyey ayaa u fursadaha nolosha dadka kaga hormara. hadday fursad shakhsiyadeed tahay iyo hadday fursado suuqa yaalaba tahay waxa lagu kala horumaray waa sida xirfadahan loo kala yaqaano. soo qaado markaa buugaaga iyo qalinkaaga, dhegahaagana muddo ka yar 10 daqiiqo keliya iyo amaah. xirfadda ugu horeysa ee ay muhiimka tahay inaad taqaano qarniga waxa weeyaan communication skills. inaad taqaano sida dadka loola xiriiro, cilaaqaadka dadka sida loola yeesho. waayo maanta xirfaddan waxay noqotay xirfadda la yidhaahdo life skill. sababtu ku tahay waxa aad la dhaqmayso waa bini'aadankana qaabka aad ula xiriirayso, qaabka communicationku idin dhex marayo inaad ogaal u leedahay oo aad taqaano naftaada aad ku tababarto aad iyo aad bay muhiim u tahay. waayo meesha ay wax ka bilaabmaan hadday caalamka digitalka ay tahay iyo hadday tahay caalamkan caadigaaba ee bini'aadanka aad diilgaraynaysaa sida caadiga aad u arkaysaan, waxaad isku fahmaysaan ee aad isku dhexgelaysaan waa qaabka aad ula xiriirayso. maanta inay xirfaddan ay noloshaada ay ka maqan tahay wax badan ayay kala maqan tahay. waayo waa inaad fahmi karto goobtaad ka shaqaynayso ama cidda aad la shaqaynayso, ahaw maamul ama ahaw qof la maamulo. waa in communicationkaagu dhisan yahay. waa inaad garanayso oo aad leedahay sida dadka loo dhegaysto. waa inaad taqaano sida wax loo soo bandhigo. maanta waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah inaanad adigu wax gudahaaga ku jira aqoontaada aanad dadka aanad usoo bandhigi karin. maanta marka uu gudhaahdo bal naftaada nooga waran, inaad iska gabargabarlayso aad laba erey aad isu keeni weydo waxay ka dhigantahay in communicationku uu kaa maqan yahay. sababtu ku tahay qaabka aad isu soo bandhigi karto ee dadka aad isaga dhaadhicin karto ee qofka aad isaga gadi karto waa kartida iyo communicationkaagu inta ay leeg tahay. waayo waxaad doonaysaa qofka waxa gudahaaga ku jira inaad u sheegtid, qoontaad leedahay inaad u sheegtid, xirfadahaad leedahay inaad u sheegto, experience-kaad leedahay inaad u sheegto. haddii laakiin communicationkaagu uu buu yahay awoodu ma yeelan doontid inaad qofka aad iska gado ama aad soo bandhigto. waa inaad tahay qof alerta oo soo jeeda oo fahmi kara wax kastoo goobtu ka shaqaynayo ama goobtu maamulka ka yahay ama goobtu maamulka looga yahay wax kasta oo gudaheeda ka dhacaya. maanta haddii xirfaddan ay kaa maqan tahay waxay ka dhigan tahay in xirfadda noloshuba ay kaa maqan tahay. waayo waa qaabkii bini'aadanka loola dhiilgarinayo, loola dhaqmayo, loola xiriirayay. haddii taasina ay kaa maqan tahay wax weyn baa noloshaada ka maqnaanaya. xirfadda labaad ee qarnigan 21aad ay tahay inaanay sinaba kaaga maqnaanin waxa weeyaan xirfadda la yidhaahdo digital media skills. maanta adduunka waxa hogaaminaya waxa weeyaan waa technology. haddii tiknoolajiyada aanad waxba ka garanay, haddii tiknoolajiyada aanad waxba ka fahansanay, haddii tiknoolajiyada aanad waxba kala socon, sidee baad u noolahan karaysaa? sidee baad maanta far u qaadi karaysaa? waayo wax kastaba maanta waxay ku xidhmeen internetka, ku xidhmeen caalamka internetka. moogtay adduunku maanta inuu u soo guuray caalamka digitaalka. maanta waxaad ka shaqaysan kartaa, waxaad ku shaqayn kartaa, adigu waxaad ganacsi ku abuuri kartaa, waxaad cid kale ugu shaqayn kartaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo adeegsanaya digital media skillska. marka maanta waa inaad faham buuxa u leedahay sida loo adeegsado baraha bulshada weliba si xirfadaysan. waa inaad awood u leedahay inaad qorin karto content, waa inaad awood u leedahay inaad qoraal samayn kartid, waa inaad awood u leedahay inaad cod aad duubi kartid,
waa inaad awood u leedahay inaad email diri kartid, waa inaad awood u leedahay maamulka iyo maaraynta macluumaadka internetka ku jira. maanta haddii aanad aqoonin ama aanad fahamsanayn digital media skillska aanad lahayn, wax badani noloshaada ay ka maqnaan doonaan. waayo maanta meelaha ganacsiga ugu badan iibka ugu badan ay ka dhacayaan waa caalamka internetka. maanta meelaha macluumaadka iyo xogaha aqoonta lagu soo bandhigaya waa caalamka internetka. sidaas daraaddeed haddii digital media skills uu noloshaada uu ka maqan yahay, waxaa ka maqnaanaya noloshaada door weyn. sababtu ku tahay qarniga aynu ku jirno ayaa ah qarni maanta teknolojiyadda ay hogaaminayso. waayo sababtaynu soo leenahay maanta adduunka iyo caalamka waxaa ku soo biiray waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo garaadka macmalka. haddii maanta aanad digital medias aanad xog aqoonina, ma adeegsan doontid xogaha iyo macluumaadka ku jira digital media. xirfadda saddexaad ay tahay inaad qarnigan aad lahaato ama aad barato naftaada qalabayso waxa weeyaan computer and technology skills. waa inaad maanta awoodaadu leedahay inaad isticmaali karto teknolojiyadda, isticmaali karto computerka, aad isticmaali karto. waxa ugu sahlan ee ugu fudud waa computerkaaga. waxa ugu badan ee maanta shaqooyinka lagu qabtana waa computer. maanta inaad qarnigan adiga oo jooga oo wax waliba maanta ay available yihiin, wax walba maanta la heli karo, inaanad xirfadda computerka aanad aqoonin ama technology skillska aanad waxba ka aqoonin aad bay kugu tahay. sababtaynu soo leenahay waxa weeye maanta caalamka aynu ku noolahay waa caalam wax walba ay fudud yihiin inaad heshid. aqoon hadday noqoto, xirfad hadday noqoto, networking hadday noqoto, caalam ay fudud tahay inaad si fudud aad ula jaan qaadi kartid. sidaas daraaddeed maanta haddii aanad aqoonin computer skillska, waxay ka dhigan tahay inay noloshaada wax badan ay ka maqan yihiin. waayo maanta waxyaabaha shaqada ugu badan ay ka dhacayaan, meelaha ugu badan ay ka dhacayaan baa ah nidaamyada digitalka ama electroniga. maanta inaad aqoon u yeelato aad iyo aad bay muhiim u tahay. inaad teknolojiyadda aad fahamsan tahay oo wax badan aad ka garanayso aad iyo aad bay muhiim u tahay. maanta haddaad u baahato inaad warqad qorato, waxaad u baahan tahay inaad computer isticmaalaysid ama qalab electroniga aad isticmaalayso. qalabka electroniga haddii aanad isticmaali karin oo aanad awood u lahayn waxyaabaha fudud ee Wordka iyo Excelka iyo PowerPointga aanad awood u lahayn inaad qorto, macna waxay ka dhigan tahay in xirfadii ugu muhiimsanayd ee noloshaada ay wax badan ay ka maqan yihiin. waxyaabo maanta ceebta waxaa ka mid ah qof dhalinyaro oo maanta qarniga jooga inaan teknolojiyadda aanu wax badan aan ka garanayo. waxyaabaha markaan eegno dhalinyaradeenna badanaana dhibaatada ay ka haysatona waa computer skillska ama technology skillska. waayo qof aan maanta isagoo jaacad ka soo baxayan computerkiisa si fiican u isticmaali karayn, maanta si fiican qoran karayn, haddaad Excel aad wax ugu dirtaad ku tiraahdo Excel analysis yani kuwaas analysis kuwa waxyaabo waaweyn aad ku tiraahdo bal Excel data ku soo diyaarin karaynin. qofan maanta waxba aanay uga baxsanayn computerka, yani waxay ka dhigan tahay qof ummi aan waxba garanayn. waayo maanta meelaha macluumaadka lagu wadaagaya ayaa computerka noqday. sidaas daraaddeed waa inaad maanta bal ugu yaraan waa inaad awood u leedahay office-ka, waa inaad awood u leedahay inta yare office-ka managementka ah, waa inaad awood u leedahay Wordka, Excelka iyo PowerPointga. maanta macallin baa tahay, waxaad istiriyay koorso dhig. haddii PowerPointga aad isticmaali karayn, computerka sida loo shido, sida wax loogu diyaarsado PowerPoint aanad garanaynin, maxay ka dhigan tahay yani qof noocyaba nuwaan haddii aanad inta aanad wax ku diyaarin karayn. dhibaatada muhiimka ugu badanina maanta meelaha ka jiraan ayaa uu ka mid yahay computerka oo dhalinyaradu aad waqti uga geliyaan computerka. sidaas daraaddeed hadhow ayay caqabad ku noqotaa qofkii ama aad dirto project aad ku taabo soo diyaari, qofkii warqad foolxun, macluumaad isku dhaciyaasan, macluumaadka aan kala saarin inuu kuu soo daro. taasna waxaa keenaya xirfad la'aanta dhanka teknolojiyadda ka haysta. maanta iska day inaad computer oo keliya taad ku shaqaysay, caalamkii waxa uu guurayaa caalamka teknolojiyadda casriga ah ee la yidhaahdo garaadka macmalka. maanta waxyaabaha muhiimkaba ay tahay inaynu ku sii baraarugsanaano, aynu baranno oo aynu fahanno muhiimadda uu leeyahay ayaa taasina ay ka mid tahay. xirfadda afraad ay tahay inaad barato waxa weeyaan hal abuurka iyo qorinta. looma baahna goobaha shaqada
ama market looguma baahno qof sida jaajuurka meersiga soo yaala waxa loo baahan qof hal abuur leh qof orin leh qof awood leh inuu wax keeni karo qof awood leh inuu wax orin karo qof wax ku soo kordhin kara goobaha shaqada uu joogo ayaa loo baahan waa inuu qofku creativity leeyahay uu orin karayo innovationism waa inuu leeyahay oo waa inuu horumarin karayo wax hore u jiray inuu wax ka bedeli karayo wax ku soo biirin karayo goobaha shaqada dadka laga xiisayo ee aadka loo doonano waxa kamid ah dadka hal abuurka iyo orinta leh haddii maanta aanad hal abuur lahayn oo aanad orin lahayn oo aad wax soo saarayn lagama baahno marketka waayo looma baahno qof maskaxdiisu qaldo loo baahan qof maskaxdiisu shaqaynayso xirfadaha waa inaad kor u qaado oo aad barato oo aad fahanto muhiimadda ay u leeyihiin noloshaada inaad maarayso xirfadda ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan critical thinking and problem solving waa inaad taqaano xirfadda critical thinking maanta waxyaabaha aadka loo tixgeliya aadkana u soo shacabsan waxa kamid ah critical thinking fikirka toolmoon oo fikirka toolmoon qofku inuu fikiri karo dimensions fara badan ka fikiri karo dhinacyo badan ka fikiri karo waxyaabo badan eegi karo waa dadka aad iyo aadka loogu baahan yahay waayo caalamka maanta waxa hogaaminaya banaan technology-giina waxyaabo badanna wuu saxay waxyaabo badanna wuu khalday qof fahmi kara caalamka lana jaan qaadi kara waa qof critical thinking-kiisu dhisan yahay qaybta sababaynta maskaxdiisu ay dhisan tahay qof alert oo soo jeeda qof wax taxliilin kara qof xog raadin kara qof xogtii turjumi kara xogtii sababayn kara qof maxaas loo baahan sidoo kale waxyaabaha loo baahan qofka loo baahan yahay maanta ama xirfadihiisa looga baahan yahay qofka qarnigan nool ee aadka loo tixgeliyo waa in problem solving u leeyahay waa in mashaakilad xallin karo waa inuu dood dhisi karo waa inuu ka fikiri karo wax ka baxsan xayndaabkan yar ee aynu wax ku eegno yani think out box qof inuu wax ka baxsan boxkiisa yar uu ka fikiri karo waayo waxa laga yaabaa in goob maamul laga dhigo mas'uulaad ka tahay goobtaad mas'uulka ka tahay waxay u baahan tahay maadaama ay dad kala gedisan ay joogaan waxa la yidhahdaa carabiya labadiisa daan bay isugu dhow isqaniinaan way isku dhacayaan dadkan mashaakilaad ba ka iman karaa mashaakilaadka meesha ka imanaya mid dibadda kaaga iman kara buu noqon karaa mid gudaha kaaga iman kara buu noqon karaa waa inaad awood leedahay mashaakilaadka goobtaad ka shaqaynayso inaad xallin kartid laakiin haddii problem solving-kaagu aad u liito xirfadadaasi ay aad u liidato goobtaad ka shaqaynayso ama goobtaad aad maamulka u tahay awood uma yeelan doontid inay mashaakilaadkooda aad xalisid laakiin haddii xirfadaada problem solving-ku ay tahay mid awood leh waxaad awood u yeelan doontaa inaad goobtaada aad ka dhigto mid stable oo degan isla markaana ka fog mashaakilaadka xirfadahan waxay kor u qaadi doonaan quality-ga shakhsiyadaada tayadaada qofnimo ayaa kor u qaadi doonaan xirfadda ugu dambaysa ee lixaad ee bonuska waxweyn maanta caalamka waxaa ku soo kordhay xirfad cusub oo ku soo kordhay oo la yidhaahdo AI ama artificial intelligence garaadka macmalka qof maanta haddii aan xirfadan aan waxba ka ogeyn iyadan wax badan baa noloshiisa ka maqnaanay waayo maanta waxaan arkaynaa xitaa jeer la gaaray in wasiir loo magacaabo garaadka macmalka yani waxay ka dhigan tahay maanta badanaa dadku waxay aad uga warwarayaan dadka shaqaalaha aad waxay uga warwarayaan xirfadahooda dhisi waaye ogaalkooda dhisi waaye aad uga warwarayaan ee ayagu uu ka qaado goobaha shaqada laakiin waxaa jirta odhaha aad iyo aad cajiib ah oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Dr. Maxamuud taasoo tilmaamaysa ee ay shaqada kaa qaadi maayo laakiin waxa shaqada kaa qaadaya qof ee ay yaqaan absolutely maanta xirfadan garaadka macmalka ku dhisan qof kastaaba inuu maanta yaqaano aad muhiim noloshiisa ugu tahay wax soo saarkiisa muhiim ugu tahay shaqadiisa muhiim ugu tahay orintiisa muhiim ugu tahay maamulkiisa muhiim ugu tahay maanta inaad fahmi karto oo taxliilin kartid waxyaabahan garaadka macmalka uu soo saarayo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay dadka noocaas waliba waxyaabaha maanta marketka fiican helay waxa kamid ah aqoonta data analysis-ka ama data science-ka waxa la yidhaahdo markii uu AI ku soo kordhay waxa caalamka uu la kowsaday waxa weeyaan in la helo cid xogaha taxliilin karta waayo mishiinkani waxyaabo badan u khaldi karaa waxyaabo badan oo sixi karaa cidii la sixi lahayd ee ka sixi lahayd waxyaabahan oo taxliilinayo aad baa iyagana loogu baahan marka waa inaad fahanto qarni walba waxyaabaha shacabsan qarnigan marka waa qarniga 21aad waxa maanta adduunka hogaaminayana waxa weeyaan waa technology haddii technology-ga aanad waxba ka qorin waxay ka dhigan tahay inaad nolosha aad ka hadhay ugu dambeyntii haddaba waxaan kusoo koobayaa
maanta waa inaad si fiican aad u taqaano dhammaan inta ugu muhiimsan digital media space-ka. Arrinta aan kugula talinayo ee aan kugu soo celcelinayo waxa weeyaan tallaabada ugu horeysa ee maanta aad qaado waxa weeyaan inaad computer-kaada wax ka barato. Inta ugu muhiimsan ee laga isticmaalo inaad ka taqaano si fiican aad uga taqaanid aad iyo aad bay noloshaada ay muhiim u tahay. wax badanna noloshaada way ka qaadanaysaa. maanta waxaan ku dhaafaynaa 6 xirfadood ee maanta muhiimka. xirfadaha kale ee ku sii xigay iyaguna muhiimkana waynu wadaagi doonaa. intaas mawduucaynu kusoo koobaynaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.